هيدا أمنيجا يا هولجل كفولي دجمة هذن جارهان وحياها أحمد جوري أكتوبر iyo ku howlgalaya xog loo soo tabiyay waxa halkaas ay tan ka soo qabteen 3 qof oo laga shakisan yahay baaritaan hadda ku socda sidoo kale waxay howlgal ka fuliyeen degmada Xamarweyne gaar ahaan waaxyaha Kaacaan iyo Gobanimo halkaas ay ku soo qabteen dad ka ganacsata waxyaabaha maanka dooriya hay'adda amniga ee maalintii Isniinta taariikhduna ahayd 27 bisha shanaad 2019 waxay laba howlgal ay ka wada fuliyeen degmooyinka Wadajir iyo Hodan iyo ka soo halkaas ku soo qabtay 5 eedeysano lagu tunsan yahay inay ka dambeeyeen dil ka dhacay degmada Wadajir dhanka kale howlgalka degmada Hodan waxa lagu soo qabtay hal ruux oo lagu tunsan yahay inuu ka mid yahay argagixisada maalinta Axad ee taariikhdu ay 26 bisha shanaad 2019 waxay ciidanka amniga degmada Warta Nabadda ay qabteen mooto bajaaj laga shakiyay oo ay saarnaayeen 3 qofood saddexdaas qofood waxay noqdeen burcad hubeysan mid kamid ah ayaa isku dayay inuu goobta ka baxsado israasaaseen kadib uu ku dhaawacmay asigii waxa la geeyay isbitaal labadii kalena waxa la geeyay saldhiga baaritaanana halkaas ka socda xalay abaar 9 saac habeenimo muwaadin ku sugan degmada Hodan gaar ahaan xaafadda warshadaha caanaha ayaa la soo xiriiray nambarka 991 ama 991 wuxuuna soo sheegay in walaalkiisa la dhaawacay laguna dhaawacay mooto bajaaj gaduud ah noociisa yahay RE waxaa la wargeliyay ciidanka booliiska degmada iyagana waxay ku guuleysteen inay gacanta ku soo dhigaan mootadii iyo labadii burcad oo dhaca geystay iyagoo maraya kontaroolka sinka dheer burcadka waxay qirteen inay hore u soo dhaceen mooto bajaaj tiradeeda gaaraysa 10 waxaa xusid mudan in dadkii dhibanayaasha ahaa dib ula soo xiriireen xafiiska 991 u mahad celiyeen ciidanka howlgalka ay ka sameeyeen ciidamada amniga ayaa sii bilaariyay howlgalada ay ka wadaan sugidda amniga caasimadda waxayna bilaabeen baro kontaroolo oo gurguur kuwaas oo lagu doonayo in lagu sii xoojiyo amniga dhanka kale sida la socotiin waxa wili socday imtixaanada dugsiyeedka 2018 ee dugsiyada sare oo dib u bilowday 27 bisha shanaad 2019 imtixaankaas oo soconaya 5 maalmood oo soo bilaabmay Isniinta kuna eg maalinta Jimcada xarumaha lagu galay imtixaanada gobolka Banaadir waa 72 goobood oo isku jira iskuulo iyo xarumo jaamacadeed 72daas goobood imtixaanka lagu galay waxa ilaalinayo ciidanka booliiska Soomaaliyeed tiradooda gaaraysa 900 oo isku jira saraakiil iyo askar ka tirsan qaybta guud ee gobolka Banaadir booliiska Soomaaliyeed wuxuu shacabweynaha ugu mahad celinayaa wada shaqaynta joogtada ah oo booliiska la sameeyaan fariimaha 991 ama nambarka 991 noogu soo dirtaan waxay wax weyn ka tareen sugidda amniga iyo badbaadinta shacabka Soomaaliyeed waxaana soo xasuusinayeen shacabka Soomaaliyeed in si toos ah fariin qoraal hadda kadib ay u soo diri karaan nambarka 991 ugu dambeyntii waxaa rabaa in mahad balaaran u soo jeediyo warbaahinta Soomaaliyeed oo kaalin mugle ka qaadatay howlgallada ciidamada amniga iyo wargelinta shacabka